golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kala fadhiyeen waxay kaabisi wax ka bedel ku sameeyeen qodobo ku jira xeerka ka hortaga iyo xakamaynta ganacsiga iyo tahriibka dadka ee xeer lambar 411/2022 oo golaha guurtidu ay meel mariyeen kala fadhigana uu shir gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraasa Khaliif ayaa waxa ka soo qayb galay 74 xildhibaan waxaana cod gacantaaga galiyeen qodobada wax ka bedelka iyo kaabista lagu soo sameeyay xeerkan koortaga xakamaynta ganacsiga iyo tahriibka dadka gudoomiyaha Cabdirsaaq ayaa mudanayaasha golaha wakiilada ka dalbaday inay u codeeyaan qodobada golaha guurtidu siday ugu kala codeeyeen waxaana ogolaaday 5 iyo 3 mudane waxaana diiday 12 mudane sidaasi waxaa lagu ansixiyay xeerkaasi oo gudbi doona madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi si waajibaadkiisa dastuuriga uga guto dhammaan ahwoogiyoaa soo gudbiyay qodobadii ganacsiga ku soo sameeyeen xeerka kahortaga iyo xakamaynta ganacsiga iyo tahriibka dadka xeer lambar 411 2022 inaynu ku aasisano sida ay odayaasha ugu kala codeeyeen waxkabedelka iyo kaabista ay ku soo sameeyeen maamulatida odayaasha ogol gacanta tahay xamse xayid warar kalaanta afka soomaaliga CBA TV hargeysa.